بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحاسو كرداي أفر لواتكي ساعة وقدم بلحذن إيشن حالدوت وحارق أفر تنيكو وحا خوين لباتني أفر نمبر كاس لحذن إيشن تا كونفر قلبيت وحاجوك تقولها أفر لباتني أفر قفوت سومالي لان أفر يتوبون قفوت بنادر سدح يتوبون قف بنت لان سدح يتوبون قف جبلان حلقف دادك اللقاه اللي دادو دو وحي قود حيسا لباطن سنة إكاير واسدحي طبان لباطن إلا إسودون إساقال واكونتون بقول كيبا أفرتن إلا إيقونتون إساقال واكوي لباطن قف لحذن سنة إكاوي نواليح إطبان قف تيرادة قود حالة ده كوفيد 19 ودن كاللقاه اللي وحي قاريسا كون لابا بقول إسيديتني أفر وحاقو قيريوذي أفر لواتن كيساع أقدم بيها الخفلاها ونحاريست وحونوكو قيريوذي مقالة براوة شابيلا دخوص تيرادة قود لماشادة وحي قاريسا كونتون إيو سدح وحاكا بوكسي دي شانقو فوت تيرادة قود بوكسي انت بوكستي وحي نقونيسا بقول صدن إشان انت لمات إلاها ونحاريستو انت حانون كلا تعلان إلاي وحان كبرينا إنو عافية waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar walba ku adkaysanayna idinku boorineyna in cudurka laga hortago ka hortagiisana waxa loo baahan yahay bulshada dhan inay iska kaalmeysato inay dhageysato macluumaadka wasaaradda caafimaadka takhaatiirta iyo khubarada kala gudbisana ay u gudbinayso si cudurka looga hortago waa in dadka ay hal jaha uga soo jeestaan in laga ilaaliyo cudurka dadka waaweyn oo xanuunada raaga qaba in maaragtay gacmaha la dhaqdo nadaafada lagu dadaalo meel xiriiriga aan la tagin guriga la isku xakameeyo qofka haduu calaamadaha dareemana uu raadsado dhaqtar ama goob caafimaad waxa jira number loogu talagalay free ah dadka ay wacan karaan si macluumaad badan loogu siiyo in la wada dadaalo ayaan isfareyna taxadarka la badiyo annagana aan iska ilaalino dadka aan jecelnahay iyo bulshada weyntan aan ka ilaalino waa mahadsantiin asalaamu calaykum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام أنت ولا ليال الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم عذركي وهذا الشيء دال ما أنت بنادر ولوا كل حجرة وقصها يا قبل ذوى قدبي كفر قلبات سومالان بنتلان جبلان waxa ugu yaraa meesha uu maleynayaa hadda Hirshabeelle iyo Galmudug walaalayaal hadaan taxadar la sameyn oo aadna taxadarkiina xoojinina waxaad ogaanaysaan idinka dhan waa in saameynaya dhalinyaradii markaan isla ogeyn oo aan si fiican u wada hadli jirnay maanta xaalku sidoo hore waa ka sii daray sababta awal banaadir kaliya uu ahaa hadda wuxuu gaaray goboladii hadduu gobolada gaarana hadda goboladu dhalinyaraa u badan ayadana waa inay taxadaraan wey waa inay dadaal badan muujiyaan waa inaysan noqon dilaaga daahsoon bal ay noqdaan badbaadiyaalka waalidkooda iyo badbaadiyaalka naftooda iyo badbaadiyaalka qarankoo dhan halka ficil oo wanaaga oo aad samaysid oo aad ku dhaqaaqdid inaad naftaada xataa ku badbaadisid ogow waa ribble effect waxa la yaabaa sidaadoo dhagax
biyo fadhiyo ku tuurtay waa aragtay inta mawjadooda samaysmaysa halkii adiga kaliya oo kugu dhacay intaas meel ayuu gaarsiinaysaa waa ka tiro halkii qof waxaan niri maal dhawad saddex qof uu gaarsiinaya hadda 10 qof uu ku dhaco oo kiiba saddex qof gaarsiiyo kii kale saddex qof gaarsiiyo kii kale saddex qof sii gaarsiiyo waa geometric progression saas u soconaya oo logarithmic la yiraahda kor u aadaa kor u aadaa kor u aadaa ilaa uu dadka dhan wada saameeyo haddaba adigu dhalinyaro u adkaysan kartaa difaacaagu waa ka fiicaya difaaca waayeelka dhaqdhaqaaqa waa ka badan yahay dhaqdhaqaaqa waayeelka marka aduu dhowr jeer dhaqdhaqaaqaysa asagii laakiin asoo sokorna qaba dhiigkarna qaba difaacisino difaacna sidiisoo kale difaaca sidiisa waxaa maanta idiin sheegayaa difaaca jirka immunityga la yiraahdo oo cudurada layskaga difaaco waxaad ogaanaysaan da-du markay korortaba asna waa sii yaraanay da-du la socda awooddii iyo taagtii yaraatay ya ayuu asna la socda waa yaraanaysaa taagtis sidaas wey marka waxaa keenaya in waayeelku ay aada iyo aada u noqdaan kuwa ugu nugul oo cudurku dilhayo hadda marka suu inaad dadaal badan muujisid maaha baabuurka aad breega lahayn oo aad horboodaysaan dhalinyaro waana dhagxaantu dhigtaan idinku joojisaan waxaan idinka ahayn oo jooji kara male haddaad u fiirsataan waddankeenna maanta waa xiray waagu hore cirka markaan fiirshaba diyaarad socotaan arki jiray maanta diyaarad socota male waddankii dhammaan waa iska densan yahay maahan marka adduunkii o dhan waa saas u wada damay adduunkii marka adaa lagaa rabaa inaad furtid adduunkii adaa lagaa rabaa adduunkii inaad u hiilisid weliba qarankaaga iyo dowladdaada maanta taagta daran leh oo dhaqaaleedu saasiya oo 30 sano kusoo jirtay dagaal oo dhibaato badan la kulantay adaa lagaa rabaa inaad kii dhisaaya aad noqotid oo see ku dhisaysaa waxaa ku dhisaysaa dhibaatada jirta ayaad ka daynaysaa haddaad dhibaatada ka daysid iyaduna waa yaraanaysaa maahan inaad ku leeyahay adaa dhibka ku wada waa cudurka waxaan ka hadlay ani sideedu hadalka aan leeyahay cudurkan COVID-19 ayuu ku wajahaya COVID-19 haddaan dhalinyaradu iyadu istaajin wax istaaji kara male dhalinyaradu marka maskarada qaata gacmaha iska dhaqa haddii gacnaha aada saabuun weysid waxaad ku samaynaysaa tanaad ku shubaysaa gacnahaaga tanaad gacnahaaga ku shubaysaa markaad ku shubto waa ismarmarinaysa oo ku dhaqaysaa laftigooda wax tar wey meesha aad tahtaabatid ayadaana marinaysaa waa lagaa rabaa suuqaaga adoo shaqaysanaya qofka kale iska jira horta qof walba aduu mas-uuliyaddiisa qaado midka kalena ku dhici maayo adna kugu dhici maayo waxaa la rabaa marka inaad qofka aada ka durugtidaa lagaa rabaa masaajid haddaad ku tukanaysid kala durka saligaaga geyso musallahaaga geyso gacmahaaga soo gurigaaga kusoo weysayso dadaal noocaasaa layska rabaa waxaa lagaa rabaa oo kale waad ogtahay maantay shaqala-aan baa dhacday maxaa jira dhaqaalihii hoos u dhacaya haddaan kasoo qaado dadkii duulimaadka ka shaqeyn jiray o dhan maantay si gaarahay ay arintaas u saameysay haddaa adaa lagaa rabaa inaad waddanka furtid dhalinyaro dhalinyaro haddaad aad waddanka furin cid kaloo furi karaysa male oo maxaad ku furaysaa waa inaad cudurka faafintiisa ka qayb gashid inaad xakamaysid waa inaa anu meeshaana maanta soo istaagayo dhalinyara timaado ka hadasho waa inaad funaanadaha kusoo qoratid isbadbaadi badbaadi waalidka badbaadi qarankaaga aad ku socotid magaala waa inaad ku faantid tan waxaan ku yiri waa quruxdaadi waa fashion weeye waa quruxdaadi waana badbaadadaadi waana badbaadadii dadka kaloo dhan marka kelimadahaasi waa kelimado qoto dheer macno qoto dheer ay samaynayaan haddii aada hirgelisana hadda waa guul dhalatay oo waddanka iyo u dhalatay haddii aadan hirgelinna waa wax socda oo dhibaato ah oo nagu sii soconaya weeye haddaba waxaan isku ognahay ha noqon dilaaga daahsoon isbadbaadi badbaadi waalidka badbaadina qaranka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Thank you.